السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلام يا فهد تلفزيون قارة الصومالية. معي هو محمد دبد محمد جوجا معي هذا بوصص يقول البري. آديات بنسو دوين يا طلاب هذا بقاعد انت مدن قادتي حكومة دا الصومالية يقدون كقبل كبناتر مدالة هرنتها ولا ولا تقلم مخدرات كي مندوريها يوحلمت كا طلابadaas oo talaabo loo baahnaa oo lagu dhirin way baan aaminsan heeliga way wax laga qabtaa barnaamijkaas oo hoteelada iyo maxay ahayd meelaha goobaha la leeyahay dadka leh iyagana waa in tacsiir iyo magaranaysa wasaara dawladdu ay magaranaysa ay arrintan wax ka qabataa waa ka qaban kartaa dadka iyada dawladdu ah dadkana shacabkana waxa la rabaa inay la shaqeeyaan iyo dadka hantida kule meelaha منكر ويه ضد بدن بارك هي وما نسي دويد دليرة دي دفاعية وواحد دفاعية دليرة ده دليرة ده وح في عن كوتشرين وأهلتها سنة طلابة في عن ويه دولة دولة إلي الشغل هذا قبصته ويه إن وحلوت المعمي ويه وحي تلاقي تصالة ولا سينكرا لكن سأرنتها وكبو قادرين إن هذا من الشعب الصومالي بقول كيو بقول بان كتاجر صرنا هواي وحلاقي قبطها الأهرمها صورن هذه آد بيني سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو محمد عبد الحمد كنا ردك ما ورتنا ودا هدا وجب إبراهيمش كا تي في خرنا كا أسود وين هاي إنه أسود وين إنه إن رد الروح والبحر ودين السلام كوري ما نايا تلابد قدومي هو قاين هو محسن هاي من دوريه سر ابن حمد قريب كا سيدوك لو قدومي هو حكم بورين هيا gaar ahaan dadka ay ka jirta taas waa ciidamada dharcada oo doonka doodsan in shacabka iska jirdinayaan shacabka yaani iska leeynayaan sidoo kale dhismo walba magaalada ka bilaabo ciidamada booliska iyo ciidamada dharcada carqaladeeya shacabka leeynaya shaqaalaha masaakiinta xamaalatada oo saaka weydo iyo cirash biya ka imaaday yaani qatateynaya qaar jirdinaya shaqada ka joojinaya gudoomiyaha gobolka kacsan in taas wax ka qabto guriga la dhisaayo ina wada sharci loo soo maro ciidamo yacni milishiya loo soo diro waa ceeb in ciidamada booliska iyo ciidamadii nabadsugidda gobolka banaadir inay isbaar dhiganayaan guri walbo la dhisaayo isbaar u taalo oo igor istaagayaan carqaladeynayaan maamulka gobolka waxba ka qabanin ilaa dowlad maxamed cabdilla farmaajo subxaan waxaa soo jireyna waaye sidoo kale ciidamada dharcada dadka shacabka iska jirdinaya bilaa macno darro marka taasna wax laga qabto waaye. Asalaamu calaykum telefishinka qaranka oo asalaam haya. Magacaygu waa Shucayb Xalane, kuna nool magaalada Gaalkacyo. Waa soo dhaweyn hayaa howlgalka laga qaban hayo gobolka Banaadir ee ku saabsan maandooriyaha. Waxaana ku taladay haddaan ka dhiibto ku sameynayaa dee in la xiro meel kasta oo maandooriyo lagu sameyn hayo si u hagaago amniga gobolka براندر. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحن سلامة يا شقالها تلفزيون قرن الصوماليات. مقعي جوا سادام حسين محمد وحن دقنا يدمد عبد العزيز يقول كبنادر. هدي عن فكر كي كدي بتنا. أنت أي مامل كقول كبنادر كنا باخذي. أما أي بريهن وضبع. يا إن لا لدق على ممندوريها. waa arin aad u wanaagsan loona baahnaa in muddo hore maaragtay lagu dhawaaqo ama la howlgeliyo waayo maandooriyaha waa halista ugu muhiimsan maaragtay ama halista ugu weyn ee ammaanka dalka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maandooriyaha dalka laga sifeeyo waana soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Telefishinka qaranka waan salaamahayaa. maamulka soomaaliya waa salaamahayaa. ilaahay dowladdeena ha noo barakeeyo. magacayga bashiir baa la yiraahdaa. gobolka mudug ayaan kasoo hadlahayaa. hawsha aad tiraahdeen waa la qabanahayaa oo ah maandooriyaha in lala dagaalamo. maandooriyaha in lala dagaalamo waa muhiim. qofku hadduu caqli leeyahay asagaa xisaabtamahaya oo amniga sugahaya oo wax walboo dani ugu jirta ka shaqaynahaya. hadduusan caqli lahayn qofku wuxuu noqonahayaa qof sawira
oo wax uu qabanayo aysan jirin naftiisana u shaqeynayn walaalkiisana u shaqeynayn maandooriyuhuna qofka wuxuu ka dhigaa qofka sawirka oo dantiisana aqoon danta walaalihiisana aan aqoon marka si dadku ay u noqdaan dad ayagoo dhan dantooda yaqaan waa in maandooriyaha lagala dagaalamo waxaa kale oo ku xiga ciddii maanta maandooriyaha la dagaalanta oo maamulka ah waa shay soomaaliya hore aan wax badan loogala dagaalamin magacoodu waa jiri doonaa geed dheer iyo geed gaaban buu gaari doonaa soomaalidu waxay tiraahdaa dhagaxna meel dhow buu ku dhaca dhawaqna meel dheer buu ku dhaca dhawaqaas iyo hadalkaasi meel dheer buu gaarahayaa qof walba meeshiisa ugu tagahayaa magacaasi waana gaari doonaa shaqadaas ciddii qabanaysana waa u ducaynaynaa ilaahay ha idin barakeeyo garabkiina ilaahay ha galo ilaahay waxa weeye ciidankiisu ilaahay idiin ciidamiyo cadowgiina allaha jabiyo wax walbana waxa weeye waddo walba u maraysaan jidkataa ka dhibla allah idinkaga dhigo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa xasan maxamed xasan oo jooga degmada hodan ee gobolka banaadir haddii aan fikirkayga ka dhibto arrintan waa arrin aada u fiican maxaa yeelay maandooriyuhu wax diintu noo fasaxda ma ahan sidaa ogsoonahaba 15 maalmood qof muwaadin soomaaliyeed ah muqdisho ma lagu dilin qofkaas oo ay dileen ciyaal weero kuwa telefoonada dhaca ma aysa dilin maxaa yeelay dadka maandooriyaha cabaaya dadka ayagaa laayay xitaa qof marka ay dilayaan ma xasuustaan waxay u dilayaan oo waa la fududahay 15 maalmood qof maandooriye dartiis ma loo dilin marka waa arrin fiican waxaan leeyahay huteelada la furay ha la xiro sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka banaadir iyo dhammaantood waxaan leeyahay maandooriyaasha kuwa ka shaqeeya gacanta sharciga waa in lasoo geliyaa sidoo kale muqdisho waxaa la arki jiray sida caadiga aheedba 9 saac ilaa 8 saac gabdho liido usii socda ayaantan ma aysa dhicin oo waa laga nastay marka maadaama ramadaankii oo khayr la kusoo aaday oo dembiga xoogaa la iska dhaafay waa ramadaan camal la iskaga dhaafay sidaas darteed waxaa ficnaaleed in hadda ayay haboon tahay in howlgal fiican la sameeyo maadaama dembiga xoogaa la iska dhaafay dadku iska yareeyay intooda badan oo dhahan waa ramadaan intaa la furin meelaha oo ugu waaweyn waxaan rajaynayaa in la xiro oo maamulka gobolka banaadir gudoomiye madaal inuu si fiican u shaqeeyo bismillaah magacaygu waa sadiiq faarax oo jooga degmada galinsoor talada ama de go-aanka uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka banaadir aada iyo aada baan macnaha u mahadcelinaynaa aada iyo aada baan u taageersannahay aada iyo aada baan u bogaadinaynaa waxaana leenahay gudoomiye ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ku siiyo talo fiican oo maanta bulshada ka maqnayd baa soo kordhisay maandooriyuhuna waa wax maanta bulshadeenna baabi'i kara oo eber ka dhigi kara oo maantay ardo ama mataqaana bulsho ama rag iyo dumarba maantay ay eber ku noqonayaan oo dadkii nolosha ay ka dhacayaan oo maanta dowlad usan waxtarayn bulsho usan waxtarayn uusan maaragtay dal iyo diin usan qofkaas waxba ugu oolin marka maanta waxaan is leenahay haddii maandooriyaha lala dagaalo wax badan baa isbedelaya ha noqoto xagga ammaanka ha noqoto xagga dadnimada xagga cibaadada marka insha allahu tacaala waxaan leenahay waa bogaadinaynaa waxaana leenahay qorshaha siyo adke sii wad ayaa la joojin talada maanta halkan aan kasoo jeedinaya waxa weeye in maandooriyahaas maanta dekadaha kasoo degaa dekada xamar buu ka degayaa dekaduhu ka degayaa in maandooriyaha soo degaya laftirkiisu dowladdu way ka hortegi kartaa ay ka hortagto oo qofka ka ganacsa tilaabo laga qaado oo maxkamadda la keeno marka insha allahu tacaala intaas baa taladu ay tahay bismillaah magacaygu waa sadiiq faarax oo jooga degmada galinsoor talada ama de go-aanka uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka banaadir aada iyo aada baan macnaha u mahadcelinaynaa aada iyo aada baan u taageersannahay aada iyo aada baan u bogaadinaynaa waxaana leenahay gudoomiye ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ku siiyo talo fiican oo maanta bulshada ka maqnayd baa soo kordhisay maandooriyuhuna waa wax maanta bulshadeenna baabi'i kara oo eber ka dhigi kara oo maantay ardo ama mataqaana bulsho ama rag iyo dumarba maantay ay eber ku noqonayaan oo dadkii nolosha ay ka dhacayaan oo maanta dowlad usan waxtarayn bulsho usan waxtarayn uusan maaragtay dal iyo diin usan qofkaas waxba ugu oolin marka maanta waxaan is leenahay haddii maandooriyaha lala dagaalo
wax badan baa isbedelaya ha noqoto xagga ammaanka ha noqoto xagga dadnimada xagga cibaadada marka insha allahu tacaala waxaan leenahay waa bogaadinaynaa waxaana leenahay qorshaha sii adke sii wad ayaa la joojin talada maanta halkan aan kasoo jeedinaya waxa weeye in maandooriyahaas maanta dekedaha kasoo degaa dekeda xamarbu ka degaya dekeduhu ka degaya in maandooriyaha soo degaya laftirkiisu dowladdu way ka hortegi kartaa ay ka hortagto oo qofka ka gancasa tilaabo laga qaado oo maxkamadda la keeno marka insha allahu tacaala intaas baa taladu ay tahay.